ma aha wax sahlan in lagu dhiirado qof aad mar uun aragti wajigiisa inaad dib u sawirtaa, balse Fadxi waxa ay ka mid tahay gabdhaha hal abuurada ah ee la yimid xirfadda farshaxanka ama sawiridda gacanta. Marka la eego xirfaddan farshaxanka ah, waxaa lagu tirayaa inay u badan yihiin wiilasha, balse way jiraan gabdho Fadxi oo kale ah laakiin aanan ku dhiirran inay bulshada u soo bandhigaan hibada uu eebbe siiyay. Inta farshaxanista aan aqaano waxaa ugu badan gabdhaha, saasay tahayna waxaa magac kule artiska oo lagu yaqaanaa wiilasha, gabdhahana ma soo bandhigaan badankooda. Taasaa keenaysa marka in la dhaho gabdhaha waxaan uma badna iyo gabdhaha ma samayn karaan. Horta waxaan bilaabay waqtigii aan yaraa, zaa'id baan u yaraa, adi shan jir todoba jir meelahaasaan ahaa. Kadib waxaa samayn jiray markii oo iskoolka aan joogo kaleeto, wax sawirooga ugu fiicnaa, ardayga ugu fiicnaa ahaa. Markii kaleeto oo markaan wadada maraayo kaleeto, dukaamadoo kale wax ku sawiranaa fiirin jiray. Kadib waxaa isku dayi jiray inaan sameeyo, marka iraantaydi aan bilaabay inaan wax sawiro. Horta sawir qof waxaan bilaabay 2010-kii. Markaasna sawir waxay ahayd sawir atrishe hindiye ahayd. Marka sawirkeedaas maalin dhan aan fiirinayay qaabku yahay, kadib waxaan isku dayay inaan sameeyo. Marka sida ahayd ma keenin, waa soo dhaweeyey. Markaasaa is arkay inaan qofna aan sawiri karo, aan isku dayi karo. Fadxi waxa ay ka mid tahay ardayd wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho iyada oo barata caafimaadka. Waxaan hor dhigay su'aal ah, sidee kuugu suurta gashay inaad isu keento xirfaddan iyo kuliyadda caafimaadka? Horta qofku markuu waxa hibo u leeyahay ma weynaayo jaanis uu wax ku sawiro, isagoo wixii waxbarashadiisiina wata ayuu haddana jaanis u helaya inuu wax sawiro. Waqtiyo badanaa kusoo maraya aa jaanis hayso, xiisada marka ku caajisto kaleeto jaanisaa haystaa. Ardayda markay caajisaan badankood galaaskay ka baxaan ama waa hurdoodaan. Laakiin qalabkii hore u qaadan jiray, xiisada markaan ku caajisan sawirkaas samayn jiray badan. Sawirada badanaana waxaan ku sameeyaa xiisad anoo ku jira, sababta ama marka waqtiga bareega oo kaleeto marmarna waxaa dhacdo inaan jaamacadda ku haro oon ku sameeyo, marka jaanisyo badanaa u helaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waayihii dambe la imaanayay hal abuuryo bulshada waxtar u leh, isla markaana kala duwan. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.